iyadoo maanta ay ku beegantahay maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga ayaa waxa si weyn salaad ciid loogu ogeeyay qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalka Uganda. Muslimiinta ku dhaqan magaalada Kampala ayaa iyagu intooda badan salaad ku ogeeyay masaajidada iyo garoomada. Masjidka Qaddafi oo ah masjidka ugu weyn ee East Africa ayaa ka mid ah masaajidada maanta lagu ogeeyay labada ragac ee salaada, waxaana masjidka soo buuxdhaafiyay boqolaal iyo boqolaal muslimiina. salaad kadib qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo la hadlay muqbaahiyaha Shabeelle ayaa hambalyo ku aaday munaasabadda ciid la wadaagay shacabka Soomaaliyeed, iyagoona sheegay qiimaha maalintani u leedahay muslimiinta. insha Allah aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. maanta waa maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, walillahi alhamdu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan diyaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Uganda oo ku dhaqan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, wada ciid caafimaadsan. Waxaan kula dadaarmayaa ummadda Soomaaliyeed ee halkan joogto inay u gargaaraan walaalahooda muslimiinta halkaa joogaan oo aan waxba haysanin. aad iyo aad u faraxsanahay. soo maanta waa maalin farxadeed, aan iskugu imaanay aniga iyo Soomaali badan halkan. soo mahabi wallahi ciidii hore ciidan koos ciidan Soomaali badan halkan joogto. ciidii horena xogaa yar Soomaali oo in yaraa ku joognay Soomaali fahmi. soo akaa aad iyo aad ugu faraxsanahay bishii barakeysneed ee Ramadaan oo dhammaatay. meel kasta ay muslimiinta ay joogaan waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. kullu caami wacanti bikhayr, taqabbal allahu mina wa minkum saaliha alacmaal. dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan aad baan u salaamayaa, tahniid ayaan hawada u dirayaa, gaar ahaan ummadda muslimiinta ku nool daafaha caalamka. hawada waxaan u marinayaa iyagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. dareenkaygu aad buu faraxsan yahay. waxaan ku faraxsanahay inaynu dhammaantay bishii barakeysneed Ramadaan maantana aan ku ciidayno magaalada Kampala, gaar ahaan masaajidka Qaddafi waa national mosque. okay, العيد العيد جميل جدا. انا سوف اتحدث اللغه العربيه. وكل عام والجميع بخير. العيد في اوغندا شيء جميل جدا. وكل عام والشعب الصومالي بخير ان شاء الله. ما شاء الله عيد مبارك. كل عام وانتم بخير لما المسلمين تقار هان امور الصوماليين خاصة عام امور كمبالا حالي عيد مبارك لما ملكيك او صومالي بخير لما انتم حالي اصحابتي عيد مبارك. كل عام وانتم بخير. والله درينكين لما قياسي كرو kuwaas waxaa waaye islaamka oo dhan adduunka meel walba ay joogaan waxaa waaye maalinta maalin weyn ay tahay, maalin farxadeed waaye. marka dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaa leeyahay ciid mubaarak. waxaa waaye anigu jaaniskan ka faa'iideysanayan waxaa halkan ka salaamaa familkayga reer Cusmaan Sharbi. aadan sheekeeye TV-ga iyo raadiyaha Shabeelle, Kampala. internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.